shaashadeeda ruuxiin dabca ee sheega la aftuubiyay waxa shooki loo dhigay wadani sheekada dad garto waxa shuufta soo wada hayaan shamci jiilaalba maalintii shinkeedii go'ay ee candhada shaca ka cadaysay ninka intuu shakaal beer ku xiray gaar isaga sheegtay ee shuyuukh soo ergeysa iyo baryo iyo sheeka mar weyday haddaan sharad daqiiqay ama ibliisa loo ka tuurayni isbashariye haydaar tima uma shalaysteene shifo iyo laga quusadii shicibku shuqulku weeyaane barta shambooliya khamaar shul iyo yeeg joogto shufays laba tiraahdee doonidaba jabishida qeed shaywan naftu tuurayo in anigu shilshiilin waxa sharafahay igala dhiman noloshu ii sheega shucuurtaasan saankeedli ayaa sheeda ka arkaayay maskax labada wada shaafida oo shuushka ka afuufta sharcigana u wada soo riliid sheeka dad garto cabdi iidan waa kii shiinleedii markii deelkii fududaaday ee uu ciidda ka batay waa kii xiray yidhi shiinka laga soo gabyo wuxuu yidhi markii midhayari wada shuk yidhi shidantay deelay shil ma hela tixdan gaari uu shiinka ka astiyey ama geenyadan xalayshi rabasha la obraarkeeda meesha shakabada ugu xiray sheekada dad garto show afar habeen markuu sii noolaa shan hayl ayaaba la dilo wulinta wax kabaygii iyo deelidii suuqay gashay oo dee wuu duubay markiiba wax alle wax ka jawaabayaa la waayay bishii labaad ayay igu timi sacuudiga waasaan sameeyey waxaan shirba iyo cayaar bay ahayd shalaysa deelay kumayaalkii shooxdoole ee shaacirka ismooday shan milli xaskuu galay kolkii shiinka loo rogay ilaahay jannadii hawsha raxo sharafka weynaydii marxuumkii geenyadu uu sheerabay eesha low abraaraysay meeshuu shakamada ugu xidhay uu sheegay yidhi meeday war maxaa loo shib yidhi sa su-aal shaasi may olin afartaa ma shalan sheeliya shiinkii waa laba dheh mid kalena digniin shaafi iyo waa shuruud adage nin geeraar shaxaad uu ku helay shidiisa soo taaga iyo shuqa yaree heesba waa laga shisheeya shafka haystareen ragii cadiin shaaruba kore shacaabi iyo dhadhaabay muftidii shay dhexyaal tahay shaki waxaan lahayn inuu taxyara sheexa ka lahaane isu sheega yaan biyo batarashinka loo gelinaba shaqlay oo hasraawo haddana waad isheel garan nishihiidahoo ila yaqaan shiishka waa adiga shaxda samada lagu dheelaya shaacirku horseeday sheekhallow balaan wada degna igula sheekaysa maa shiidii baa la gaadhay iyo waqtiguu sheegay nebigiiye shaaci guduutaba la maqal sheeke gooniyahe shidixyarow atoorkii ka baqay aarka shaash galiye shafweynoo maroodiga wax dilay galabta shuuqshuuqe waxay bisadi jiir uga shakiday ee shay kale u mooday shalayba way cunaysay waxay maanta uga shaacday ee baqaha shuushkaa ku riday sheeka dad garta onka sururugleeya iyo hilaac shaaciya bixinaya cirkan shagagaxdaasuun haya ee shubaya een qaadin een misanaan rushayn ciiddii kore sheeka dad garato dooga shir xadhaafay iyo lowga ee shashada gaadhay shurubahana xoolii la yeeshay ee geliyaanba gool shiradii weyd waxaa ka dhigay weyd waxaa ka dhigay sheeka dad garato shilma helin duqdii mana ay dhima shaadhna loo geliyay iyadoo shaahid loo wada arko iyo shaambisa weliya shaashadeeda ruuxiin dabcaa ee sheega la aftuubiyey waxa shooki loo dhigay wadani sheeka dad garato duulka shidin wax qaataba shuucigu waa khiyaamaynaya shicibka waagii shoo wuu madhnaa naxashkii aad dabasha laadi xabaashii lidi kaale aasa lidi shoo waa madhnaa naxashkii aad dabasha laadiine misena shay la aas aan la tabin shaqa la saaraaye xabaashii wixii lagu shadafa sheeka dad garato maxaa la aasay maxaa aasteen duulka shidin wax qaataba adduun shaaxin oo qura leh ee inay shuraaka u yihiin sheekh isugu dhaashay waxa shuufta soo wada hayaan shamci jiilaalba maalintii shinkeedii go'ay ee candhada shaca ka cadaysay ninka intuu shakaal beer ku xiray gaar isaga sheegtay ee shuyuukh soo ergeysa iyo baryo iyo sheeka mar weyday haddaan sharad daqiiqay ama ibliisa loo ka tuurayni isbashariye haydaar tima uma shalaysteene shifo iyo laga quusadii shicibku shuqulku weeyaane barata shambooliya khamaar
شو اللي ييك شوكتو شوف هاي سلبات إلى هذه تونير ذبا تبي شيء دقيق شيء والله نفط طوريو إن أنا وش الشيء وحشرات فهي إجلال دمن نعرف شو إيش هذا شعور تاس إنسان كيدلي أي شيء ذكر كاي مسكح لبضة ولا شافي ذا وشوش كأفوف ذا شرع الجنة وذ سور لي شيء كتر قرطه نشيل شلون قبل ليها ولقطود وحشريستان نشيل هاي قامين لبضة لما شو بيسوقي أوشان يهاجوكتي بدو شاقين تريواي أو غير شارع على تقال لغونا صور شاقين إسنا هالكو أوشاميد دو لماد شاكتات قرطو شوقسيقي وحلوكا لو ودي شاقي سروقوا شبكة دا يدبن كيلا لغا شاينا قلوا إنتا شورة دا وبختيي شامي عنوراي إيان دبلوش دانا هين شاكتات قرطو إما ساقف إيا إما ساخير أيا ما ننتي ساو نوري ما أنت عن قبل قاتلين وأن دبلة مدود يسوع بحي شبكة ديدا من كل رجع شيء نقل وعي أنت شغلة ذي وبختيي شمع نوري أن دبلوش ذا نهين شيء كذا قرته شرعي إسلام كل الصوقي أرجو شقين عيو محكمة دانا الشيخ عادله شو بيا آياتك وأشاد الحلين هبلي شعبك يا عي شكر محد تتكوّل على قي وكل شيء توحيدك شنو ما الله عركي يا لما قصدها شابت كبتالي تيدو لك سيقول لك